madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada gobolka Saraar ee Caynabo ayaa kulan lagu garfeynayay xaaladda guud ee dalka iyo horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la qaatay madaxda dhaqanka waayeelka iyo waxgaradka gobolka Saraar waxana madasha ku sugnaa oo madaxweynaha ku weheliyay xubno kamid ah mas'uuliyiinta wafdigiisa qaybta ka ah bara saabka gobolka Saraar iyo bahda dhaqanka waayeelka iyo waxgaradka gobolka ay iska doomaray mashruucyada gobolka ka hana qaaday iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin gobol ahaan waayeelnu xisaabtanay halkeenu marayna waxaanu maraynaa meeshii leena ka oqoosan lahaa itixaankii aanu soo maray ee 2013 sanadna waa baas kareen nabadgelyo caama oo ilaahay ina siiyey ciidan kana difaaca iyo nabadgelyada oo ilaahay ina siiyey oo qiimo badan leh doorashadeena isku sidkanayd oo xalaal ahayd oo aynu si fiican u galnay dhaqaalihii aynu ku bixin lahaynaan cidda barin aynu inagu bixinay oo dekadeena berbera laga isticmaalayo maanta dhul kale laga isticmaalayo maxayda ka dhiman haddeer maxayda ka dhiman waa layna oqoosan doonaa mudane madaxweyne waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno nabadgelyada waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno horumarka Soomaaliya waxaanu doonaynaa waxa lahaa wixii wanaagsan ee aad nooga baahatoba inaanu labada gacmoodba kuula qabanno oo aanu kugu taageerno baanu diyaarunahay mudane madaxweyne mudane madaxweyne waxaad ogaataa inaanu qalbiga iyo quluubta waxbaad qabatay wax dambana waad qaban doontaa insha allahu waxaanu kaa codsanaynaa inaad madaxweynenimo isu taagto oo dhulkala ka dilaacisid waxa xaqiiqa ah hadday taasi dhacdo 10 xisbi oo waddani ku jirta hadday isku shubtaan inaanay ku soo dhawaani waa lagu xusan doonaa wadada ceedigaabo iyo burcaad laba jirtay dekedaa berbera wadadaa berbera ilaa maxaa furaada lawiicado maamulka biyaha dhakhaatiirta bankeen aanu furino horumarkaad faraha badan ee aad muqaawatay baa lagu xusan doonaa waxqabadkaagii waxna waad qabatay waxna waa kuu dhibanay suuda madaxweyne waxa aad qabatay ee dalka dhan u qabatay guud ahaan annagoo aan kala reebayn waanu kaaga mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waanu kaaga mahadnaqaynaa gaar ahaan gobolka yar wixii aad u qabatay in ilaahay inoo aqbalo halkankii dalka tan ayaan aad iyo aad ugu xogtiisa arkaya guddoomiyaanu aha deeraha reer Soomaaliland guddoomiyaanu aha markaa mudane madaxweyne wixii wax qabada inaad qabatay waanu kaaga mahad celinaynaa wixii kale aanu kaa sugaynana waxaanu jecelahay inaad noo dedejiso oo noo qabato waxa weeye gobolkanu dee gobolada bari hal iyo jeer waxaanu isnaaraanno wada dulmayn laakiin wixii ina soo gaadhay waanu ku mahadnaqaynaa waxaanu doonaynaa waxaan kaloo anuu madaxweynaha aan doonayaa caawa inuu ku taageero hadalkii uu xalay ka jeediyey burco ee qaranimada Soomaaliland uu ku soo duulay ninkii loo oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud inaynu madaxweyneheena iskala taagno gobollada iyo degmooyinka aynu leenahay Soomaaliland dhammaan laga taageero hadalkii madaxweynaha ayaan aad iyo aad ku boorinayaa hadalkaa weyn haddaynu nahay Soomaaliland ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan hadalkaa waa in la iskala taagaa madaxweynaha wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha diinta iyo uqaafta iyo horumarinta biyaha ayaa iyaguna tilmaamay mashaariicda xukuumaddu ay waddo ee laga hirgeliyey gobolka Saraar iyo kuwa ka socda isla markaana waxa ay la dardaarmeen
madaxda dhaqanka ee ka soo qayb gashay shirkan. Marka hore waxaan idinka mahadcelinaynaa sidii aad u quruxda badnayd ee qaaliga ahayd ee u soo dhaweyseen madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaanan u malaynayaa hadda in marka dee la arkay safarkan qiimaha iyo qaayada leh laga quusan doono wixii la waday ama dacaayadii rakhiiska ahaa. Imakana aad mooddo in loo soo biyeystay inaynu xukuumad iyo shacabba u jeesanno inaynu halgankii jadiidino, halgankii inaynu jadiidino, sababtoo ah dhexda waxaynu furanay inako wixii aynu doonaynay aan wadataam yeelin oo gaarin ayuun baynu isku mashquulay. Kollayna kursigu iyo isbeddelkiisuna wuuna dhibaayo wax badan buu inaga rifaa. Dad fara badan oo loo haysto inay muwaadiniin yihiin ama aba oo u dhashay dalka oo inala mid ah ayaa wax fara badan ka beddeshaa tartanka doorashooyinka iyo isbeddelka madaxda. Taasna waa aqoon gaabni. Wixii qaaliga ahaa bay wax rakhiisa ku beddelanayaan. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigaa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay soo dhaweynta wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynaba, ay ku soo dhaweyseen madaxweynihii qaranka iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu la socday. Waana sidii laydinka filayay, madaxweyne gobolkan oo aan ka mid ahay wasiirada maaragtay gobolkan aan ka mid ahay, waa gobol indhahaaga aad ku aragtay sida sharafka leh ee gobonimada leh ee hadalka ay u korka xaadiyeen ee dan mooyaane aana wax kale u baydhin. Codsigiisiina, codsigii aada halkan aada dalbateenna dee madaxweynahana maqashiise, annaguna waa haddii alla gadi waa dabagelaynaa madaxweynahana. Arinta codsiga haddaanu nahay wasiiradii ka soo jeeday gobolkan waa kula jirnaa, laakiin dee waxaa laynaga doonayaa inaynu saacidno oo aynu ogaano, hoos u ogaano ciidankeenna iyo dadka maslaxadda caamka ku fadhiya ee u shaqeynaya. Caynaba reer wadaamago, ilaa iyo intii aan gobolka soo galay soo dhaweyn aad iyo aad u la yaab labay ahayd. Goboladuna dee way isu dhoola tusanayeenu hoodhay xaladay magac weyn iyo sharaf bay inoo soo jiideen. Waanana karaamaysan raggayagii halkan ka soo jeeday madaxda ahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Milgihiinnii iyo sharaftiinnii iyo maqaamkiinnina waa qaadateen, dee waana maalintii dhoweydna kolley waa maqlayseen. Xoogaa brosijara nidaam uun baa ka dhimane, wax kale kama dhinna. Cid markaad wasaaradda daakhiliga oo sharciyadda iyo nidaamka u qaabilsan ayaa hawshii gacanta ku haysa, madaxweynuna uu amray nidaamkaasun lays waafajinayo mooyaane. Madaxweynaha iyo intayada la shaqeynaysaba ugu jecel in darajadeeda la kordhiyo. Maan waayeelka intaa leeg safafka dee 2 kilomitir aha oo maalintii aanu gebeli dhex marinay aan islaa talo intanoo kale ciidima soo saari kartaa. Waxaan isleeyahay baraaba dheeraysaenba. Waxqabadka waa markhaati furteen inaad dee wixii aa laydin qabtayna ka mara kacdeen. Waxa dambe dee lawaa dowladoo mar walba waa waalid dowlad, waa waalid mar walba waxbaa la weydiisanayaa. Wixii dambena si asluub loo karaamo loo sharaf loo weydiisateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bulshada gobolka uga mahad celiyey una duceeyey guud ahaan baqaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland in abaaraha dalka ka jira uu eebba ka soo furto. Soo dhaweynta maanta iyo hadalkan aad iyo aad u wanaagsan ee heer qaran iyo heer goobedba ah ee lagu dheeraadayna, waxaan u sheegay wasiirada deemanaha way loobeene wardee Saraarna waynu joognaa, gurigii Suudaankana waynu joognaa. Suudaankii waanu fadhinaa nala hadlaaye meesha ciyaar ciyaar maaho, dee gobol caadiya maahe, taana ku xisaabtama. Wixii aad noo farteen waa qaadan caynaa baana, dee waxay naga mudatay waa garanayna hadday codtahay hadday karaamo tahayo.
كان وقت سلام الله جل وعلا إلهي وحنا كنا شيرنا إنه عبارة شركة الغاضة إلهي الروبة إنه خبري أنا ماذا الخير قبائل إلهي نسيو إلههم بقى عن سن يقول رجيك له إلهي وحنا كنا خبري أنا إنه وحي حمانة علقة عذوة عذرة عيرة أنت وين نجاهي إلهي وحنا كنا شيرنا برواقه نبض يعانه يعافمات إلهي أبدك يأريها يدلك واحد نهجاج داد يدوية والله نبرك هيو إنا قرادة تسوغل أو خلافك نحبه أو يقولوا اسكو دوما دل اسكو دوما مراتية دن تودنا كشادة كتاشادة دل كودنا إلالية قريبا الله نقرقو قرق ينوى إلالينا إلهي وحنو كرجيلنا انتي واناكسا انتي حنا إلو نقراريو